wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ku soo gunaanaday madasha wadatashiga iyo wadahadalka hoggaamiyaasha bulshada ee magaalada Jowhar, kaasoo 4 cisho ayna soo dhaafnay uu socday xubno ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaana kulankan uu qayb ka ahaa barnaamijka xasilinta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka wado degmooyinka maamulka Hirshabelle, waxaana inta badan looga hadlay arrimo la xiriira xalinta khilaafaadka iyo sidii bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle xal waara ay kaga gaari lahaayeen arrimahaasi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ka hortagga arrimaha isku horkeenida ee kooxaha qabaariinta Al-Shabaab ay u adeegsadaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa madashan ayaa ka hadlay gabagabada barnaamijkan. Wasaaradda way ku mahadcelinaynaa tababarkaas. Odayaasha dhaqanka waxaa la baray xirfado kala duwan oo sidii dalkan ummaddan lagu nabadayn kara ay ugu horeyso. Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah dhibaatooyinka hadda ay degmadan wixii ka jiro ambana waaxiga gobolkan oo colaado ah. Salaam dibadeed. Meesha waxaa noogula sameeyey 4 maalmood tababar ku saabsan qaabka yacni bulshada loo dhaqo loola macaamilo. Waa salaamantihiin. Markaan meesha ugu baxo waxaan kaloo ka hadlaa qoraalkii oo ku sifeysnaay ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah. Gaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Baari ayaa waxay boogaadiyeen ka qaybgalayaasha kulankan. Runtii mahadnaqa ay wasaaradda arrimaha gudaha u jeedeen midaas mid lamid ah annagana u jeedinaynaa. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha way ku maasan tahay oo ugu horreeya agaasimaha guud. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waa nin maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan oo arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey. Marka hore waxaan u mahadcelinaa Alla subxaana watacaala marka xigta wasaaradda arrimaha gudaha ee maanta uu horkacaayo agaasimaha guud iyo tiimkiisa farsamada. Waxaan rabaa mudan agaasime dadka ku hor fadhiyo waxa waaye dadkii maanta masiirka reer Jowhar uu gaari lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo xubnihii kale ee ka qayb galay madashan wadatashiga waxa uu ka codsaday inay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale waxyaabihii halkan ay ka faa'iideen. Bacdusalaan, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno gabagabadii shirkii maalmahan idiin socday ama seminaarkii. Xaqiiqdii wuxuu ahaa waxa shalay aad taqaaneen ayaa unboorka laga jafaayey si aad yacni nabadeyntii iyo isdhexgalkii bulshada iyo meelaha dhibaatooyin ka jiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake oo soo gunaanaday shirkan ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii laga diiwaangeliyey kulanka inta uu socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle xil gooni ay iska saarayso. Shirkan wuxuu fursad u ahaa inaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim u ah dowladda Hirshabelle, gaar ahaan dowlad wanaagga iyo horumarka bulshada, sida ay odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda u wada shaqayn lahaayeen, kaga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta dhaqanka, midnimada iyo wadajirka bulshada. Runtii waa inaan xoojinaa wada shaqaynta dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulada magacaaban ee degmooyinka iyo kuwa la doortay, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradaha iyo waayo-aragnimada hoggaamiyaasha bulshada. Madashan wadahadalka runtii si loo gaaro xal waara oo ku saabsan arrimaha ka taagan bulshada dhexdeeda, su'aalaha maalmahan isla weydiinayay waxaa ku jiray inay jiraan khilaafaadyo aad ka dhawaajiseen, hadday naqan lahayd dul isku haysto iyo xuduudaha iyo waxyaabahaas,
wasaaradu waxay ka soo saari doontaa report qurux badan madaxda naga sareysa ayaa la wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa in go'aanada ka soo baxay shirkan ama wadahadalkan bulshada ay noqon doonaan kuwa wax ku ool ah oo mustaqbal wanaagsan u horseeda bulshada reer Jowhar iyo deegaanada guud ahaan dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle hadda. وبالله توفيق مع سندين شرفوا عنا فريق هذا ما عبد الرحمن حسين عمر ودني وربهن تقرنك الصوماليات جوهر